صباحنا وانكسان داولة بيجيس تلقص ورواية برنامشكي قادرها عاد كلا صوتين بيشكي تبقى عاسم بجانا وحايني سجنان ابو اهور رمو اتارك وانا حكوب بيقان تهاي تدعي تمانك بشارة بيتنا لبقم سغارة تمام قلب داعتك مغرب انتا وحا كمد اه داق داق عبسي حوقان او كجر تم مقالة ببي دابو بارورسي ايو حي سدو لقد دري ما ايو حولي تاقير ياش مقتار ربو قرشا حاليس ايد دمع سيهين دو كلا انتو برنامشكينا صلاحاتكم مغلو دانتان حلقة قائصة حلما معارضة وحيصة أورتي قلب داس يقلب كل حيصة لاتكم مغلو دانتان انتو صلاح برنامشكينا راد راعي من كان كسر بادي سيديو خفاسان حلقة قائصة حلما معارضة وحيصة أورتي يشرع يقان محمود سعيد عبدي أو كمي لقري غانينا مامل قولتك بولان أو كهالي واتن واربحين كسابسان نيهو قرطة ولاها وكفي اللغو وقوليه شرعي دسنتا عمحي دسنتا بنت اللان مدانوهنا و حلبان كتشتن محاكو راح لها براح وفي لها ملاحوا إلها أيو سؤال ويديي سؤال ويسكو حقيقي يعني وشرحات كبسيي وقود الليلة يسياسة ديسا إيو محاكو راح لها مدد وشركة هاي وحقابت كي حكومة دوينو سنحين تدي الله باحنا انت او حدر ان شوغا هذا الله يعني أي دافتادين ملاحوا إلها أيو حلبانكو marka golaha wakiilladu yani waa awoodi shacabka xukuumadda waa la xisaabtami karaan madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka cid kasta oo waxa weeyaan laamaha dawladda ka tirsan oo la xisaabtami karaan su-aalana weydiin karaaneen marka xildhibaanadu hadda xasaarad bay leeyihiin golahooda markay joogaan oo kalfadigu furan yahay ka kusoo weydiinta xoogaa yacni waa siiqada su-aasha laysu weydiinayo waa lagu kala duwanaan karaa laakiin ra'yiga yacni xildhibaanku fikirka uu qabo waxaa laga yaabaa xoogaa siyaasiyan in xukuumaddu qaabka ay wax u wado isaga xildhibaan ahaan isagoo dee magaca xildhibaan wata laakiin fikir ahaan xoogaa siyaasadda qaabka xukuumadda wax u wado waa ka duwanaan karaayo wuu ka fikir duwanaan karaa oo xukuumadda markaa jirta xildhibaanada muxaaradna way ku yeelan kartaa maayadna way ku yeelan kartaa laakiin xildhibaanka hadalkiisu xildhibaanki bisha wuxuu ekaa xoogaa xildhibaan yacni dhaliilsan qaabka hadda xukuumadda madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha xukuumadda oo dhammi siyaasadda dhami dhisan yahay baylahayd aniga arrinta ah yacni ciqaab ma ku mutaysan karaayo xasaanada ma hadda waxaa horeyska horeysa in ciqaab mutaysto in xasaanada laga qaado oo golaha wakiilada hadda maanta xeerlaarintii wargad bay u direen ay leeyihiin si aanu dacwad cadaada ugu soo eegno xildhibaanka waxaan codsanaynaa in xasaanada laga soo qaado marka inuu qaamatayisto horta waxaa ka horeysa hadda waa mudane ka tirsan golaha puntland golaha wakiilada marka inuu qaamatayisto horta waxaa ka horeysa in golaha wakiilada ay ogolaadaan in ay xasaanada ka qaadaan aniga fikradaydana ilama aha in ay xasaanada xildhibaankaas waxa weeyaan ay ku degdegi karaan hoos waxa weeye xildhibaanka marka xasaanada laga qaadayo waa in loo hayaa yacni kiis culus oo uu ka galay qaranka puntland iyo dadka iyo maxaanku yidhaahday xildhibaankana maan ku dhegi ra'yi madaxweynaha buu ka ra'yi duwanaaday ana hadar wax kale oo waa jiri kartaa in xoolo yacni meelaha uu dhahayay masaajid baa laga qunuuday iyo xoolaa meelaha in laga raaco warkiisa hadaa kartaa laakiin waa wax un dee maxkamad la isku dayn karo ama maanta xildhibaan qaran oo wadanka waxa weeyaan golaha wakiilada ka tirsan aniga in xasaanad loo qaadi karo ilama aha waxaa ku jira hadallada dabcan dadka marka la eego darayga dadweynuhu ay xiganayaan inuu yidhi puntland waxay u burburtay ammaan ahaan dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan arrimahaasi macnaha puntland inay akhlaaqiyan dadkeedu burbureen oo kale ma dembi ma ku mutaysan kara saa kuugu sheegay yani ninku waa xildhibaan ka tirsan yahay baha wakiilada yani ra'yigiisa shaqsiga ah buu cabiray waana dee sida ay isaga la tahay dad badan baa laga yaabaa inay laakiin aan jaanis meesha su-aal madaxweynaha ka weydiiyaan ama dad kaloo shacabada hadday doonaan sida aaminsan waxaan aaminsanahay marka xoogaa ra'yigaas inuu yahay ra'yi xildhibaanku su-aal xukuumadda ama madaxweynaha soo jiidatana wuu weydiin karaa su-aal uusan madaxweynuhu markaa ku qanacsanaynna ama uusan ku faraxsanaynna sida dabca inta badan dhacda
ويدين كرا مركا هذا لنا والله بسنا كرا ونشوا وقوله يعني بس كفاءة يقول اللي هو مثل أي مركا يعني مرنا هذا المحارس لقيه إن في فضول السجاه له حنملينا يعني نشوف الحوار عن تركيا شو كسبين هذه هاد مركا وقدمين تدبع عن البرلمان كويلا حير دكتي ودن كاه وشروع ده ودن كوكوش القيور نبا دي قولها برلمان كيما دان وانا حكيتين حدي برلمان كو أركان ورقد الحرارة انتو يو وحيابها يكاها اللي سيين يشارع دراتها محالة قد بني محايا قادي كران وطلابة وطلابة كما هي قادي كران انو اي ديدانين ورقد الاسوصار قد بنيها برلمان كو ويرا هذو برلمان كو واعي ديدين ورقد الحرارة انتا انتا انبو سمين كران لكن طلابة كلا او يعني وقاعد كلام مشروف جد شرعي يمد شخصية لما مشروف وهذا سواء واجب كيس بدون البرلمان هو إن وبرلمان قوبة بروح أكثر حير لالي سواء صدي وحسن أبدا حلبان أبدا كفا بان حلبان كاف لين الجيران هذه الجيران هذا وبريه كله كذي حديبا هذا الأدواء عرفتوا هذا هو هذا يرتدون سندم بيوين هن حلبان لغو أيدينا أو حلبان كضد حسانة دله وأنا حتى إن لبارة عيسام شرعه وقولين إن ضد الشعب كه محي فيلان كران أكله أو لقيا وين دولة ذكرى دولة كران أو ميديا كهذا كران ولا ضد الشعب كه نصر كوا عرين تأكل كل فعي دوان أو ما توه حنا كرمني وفي الدواء يبرح بالشدة يحمى على بس وقرا مركا dadka shaqa ah ee qaybo soo dhaweeyay waxay leeyihiin waa arin iyo mudan bogaadin iyo talaabo hormar leh ay waxay leeyihiin waa arin sharci la'aan ku tuna shaqo ah marka waa dareenaysaa iyo xogaa arin siyaasadeed oo yaani si loo karaayo weyn yahay ba wadanka ka jira marka dadka raayigooda iyo fikirkooda ma binaysna laakiin xeerlaalintu yaani inay qof eedeyso ama xildhibaan ha ahaado أما مسؤول صلاح إنسان ها هذا أما قفش على ها هذا وين على لكن ما كنت عبارة إن عبارة بقول ما كنت أفتح سوي في عن لقب فيه وأروح أطالع يعني محكمة لها أي بحدا قصور ضد بدن بوحيلي هنا هذا الحيرة اللي أنت وحيد مقطع إن هيدي هي دولة أو طبعا كلام ماذا حبنا أنا كلام وده أنا أو كلام ماذا حبنا أنا وده هني يشرع يا هم aad muddo xeer ee nidaamka qasoorka ay inay xeerelantu xaqii xukuumadda u xaqlinays ma jeeda taas walaal ma oran karo weesida sababtoo ah xeerlaalintu haddii waa xeerka uu u beelaalsaa sida magacaadu ku xusan eventana tamaantay waa waxa iyaga la tahay in xeerka la tabiyay sida xeerlaaliyaha maxaa xareed maanta uu sheegay marka يعني أنا ما أعرف خير الحر لأن أنت واحد كم لم تيا ما أنا أعيش إن جلست أنا بحكومة صوتا أنت أنا هذا واحد عبينا هذا واحد اللي لو ما حيو يعني أنا مكمل أولا حد و هذا المنو وأنا شايف أنا كل كورة عنها نقدروا يعني أنت بلان بارلما يعني فلا أنت أنا وأنت كل شو صاحبة سياسة بنت لان أنت البلان يعني ملحوينها سؤال ويديني aan leeyahay hado xasaanad wax laga qaado hal maxkamadeey isagoo aan intaas looga dhigayo yaani waa arrinta cusub yaani waxaan rabaa inaan dadweynaha xusuusiyo in madaxda bintu laana hadda ku hayo su'aalo yaani adag la weydiin jiray oo yaani maanta dadka waxa loo yeelinayaa in xildhibaanku uu su'aal adag weydiiyay yaani madaxweynaha madaxweynuhuna uu si carin uga jawaabay arrintaasna ay ka dambeysay laakiin waxaa soo taayna haba koortii jirtay in madaxdii hore salaahan abdullahi farooda oo kale xildhibaanada ay su'aalo adag weydiin jireen isaguna markaa uu si adag uga jawaabi jiray in maxkamad isla tagtay iyo cid yacni waxa weeyaan istaaweysan aysan jirin markasta loo baahan yahay dulqaad iyo in yacni golaha wakiilada iyo golaha xukuumadda iyo yacni la isu dulqaato oo fanaasi la isu muujiyo oo haddii su'aalo la isu weydiinayo iyo haddii kale ka raayid wadaado ay noqoto yacni loo qaato inay wada shaqeyn iyo wax dhisid ay tahay
aan loo qaadanay waxa dhinac tahay waa hagaag daawada radiogastiyaal wulina waxaan ku joognaa qaybii hore barnaamijkeena raadada imigana qodobka xiga waxa uu noqonayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobol gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in saaka wadooyinka magaalada la dhigay ciidamo boolis iyo military ah oo aad u hubaysan si looga hortago dibad baxyo ay dhigayaan taageerayaasha wadaadka Muqtar Ruux Cali Abu Mansuur Muqtar Ruux Cali Abu Mansuur oo isku diyaarinaya tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa maanta oo kale sanadkii 2018kii laga soo qabtay magaalada Baydhabo iyadoo soo qabashadiisa loo adeegsaday ciidamada Ethiopia oo taageeray maamulka farmaajo dibad bax ka dhashay xariga Muqtar Ruux oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu dilay 15 ka tirsan taageerayaasha wadaadka Muqtar Ruux oo hore u soo noqday xigeenka ururka Al-Shabaab ayaa hadda u xiran dawladda mana jirto ilaa iyo hadda wax war ah ka soo baxay dawladda oo ku aadan xariga wadaadka iyo haday jiraan qorshe lagu sii deynayo madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Nafta Gareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursa Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku fashilmay isku day lagu doonayay in lagu sii daayo Muqtar Ruux kadib markii madaxweyne farmaajo uu arintaas hor istaagay waata dawal digaal guud ahaan waxa soo noqday barnaamijka raad raacad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaafada hadii aad page ku cusub subscribe ino saaraa sawir bixinaan dambaa wala socotaan maasalidin